intee kuma koobno oo kaliya alaab weel dhar iyo waxyaabaha kale hase ahaatee qasnadahani qasnadani waxay ka mid tahay in gowli way sii nooshahay waa tii dadku ay lacagta ku guranayeen sida idinka muuqata waxaasi waa lacagtiyeen ilaahay faraj khayr qaba dadkii lahaa ha ugu bedelo bilaabaya ilaa waqtigan sideebu khasaaro idiin soo gaadhay magacaygu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waxa weeye xuseen xasan ibraahim dee masiibo qaran baa dhacday xalay suuqoo dhan baa gubtay dee annaguna waxaanu ka mid nahoon shirkadaha gubtay oo suuqoo dhan soo wada gaadhay ilaa haddana ma jirto dee qiimeyn gaara oo aanu samaynay laakiin khasaare badan baa jira khasaare badan baa jira dee allah inaga cawdo wixii dhu soo gaadhay waxaa ummadda soo gaadhay umaan kala mid nahay meerado badan baad lahaydeen saddexdii meeradba ma waxbaa soo gaadhay meeradihii laba saddex ka mid ah ayay wax soo gaadheen oo gubtay qaybtii fooqa iyo labadii qaybood kale abakor ilaahay khasaarahaasi waan idinla qaybsanaynaa murugadaasi iyo dhibaatadaasi ku dhacday shacbiga somalilan iyo ganacsatada somalilan gaar ahaan weliba shirkadda waa wax caama waa caam oo dee umadoodhanalla dhammaantiin anaga wadaayahay dhammaantiin oo ummadoo dhan baanu kala mid nahay dee waa wax qaran masiibo qaran baynu ku tilmaami karnaa waa masiibo qaran allah inaga cawdo allah inaga caawiyo haa hantida waxaa lahaa dadkii muwaadiniinta ah ee deer somaliland ee xaafadan ree waaheen marka adigu waxaa asxaabdee iyo ehel iyo macrifad wixiyaanu kula shaqaynaynayba adigu waanu la shaqayna alxamdulilah adigu hanti badanna way gubatay hanti badanna waynu ka faa'iidno meesha waanu ku hela oo maasha allah imanka qasnada halkaa taa loo kala anaa furay waxaa ku jiray dhowr iyo labaatan bloog oo dhulah dhowr iyo labaatankii bloog faylashoodii way noo nabad galeen alxamdulilah waxa weeye waxa weeye faylasha dhulka weye faylasha dhulka guryaha haa may waa guryahan iyo qaar kaloo ka sheeyaba ma fayoobayeen haa alxamdulilah way fayoobayeen alxamdulilah ilaahaysoo bilaabmay dowladda waxaanu ka codsanaynaa intaa inay naga qaasomaqaarada haa adigu istoodhadu way fayooyihin istoodhadu way fayooyihiin oo ay baxeen wixii story wixii kale intana nagaa soo guray oo dadka ka soo saaray meesha iyo inta xaggan ay naga taallaba ya alxamdulilah waxa weeye ilaahay baa mahadlay ilaahay waxaan horta idin ka baryaynaa inuu ilaahay wax kaloo khayr qaba idinka bedelo aad iyo aad waa idin soo ducaynaynaa aad iyo aad insha allah biidnillahi tacaala fariintaa u dirayso shacabka sidaan tan oo kale aad iyo aad aad iyo aad fariintaan shacabiga u dirayaana waxa weeye wadooyin loo sameeyo oo meesha ay wadooyin hesho horta u dalaan bay hantidaas u shubbeeshay oo maalka halkaa ku gubtay yaa la yidhaahdo wixii aan nafi nagaga bixinaa maanta caawa aan nafi naga raacino waxa weeye waxa ilaahay logu xamdi noqo waxa weeye dalka jamhuuriyadda somalilan wallahi hanti aada u fara badan oo macnihii aada u fara badan ayaa ka gubatay dhaqaalo burbur fara badan baa jira shacbiga iyo ummadda somalilan muxsuriinta dibadda aad iyo aad yahay muxsuriinta dibadda haddii ay tahay meesha caalamka hadday tahay muslimiin oo dhan haddii ay tahay islaam oo dhan haddii ay tahay wax gacan laga geystaa baa ka dhacay meesha marka insha allahu tacala waxaanu ka filaynaa ummadda somalilan iyo muslimiintaba inay dee meesha caawimo adag ka soo geystaan ariga ay arkaana qiiqay ilaahay baa waxaawiya ilaahay baana waxaawiya ilaahay baa waxaawiyailaahay baanu ka doonina ilaahay baanu ka doonina ya wax dhimashaa intay ogaalka iyaga ma ogin de magaaladuna magaalo ballaadhan oo imanka xilligan laga goyo karo warkeeda oo looda qaada karam lahaa waa magaalo istabartay ilaa xalayna waanu soo jeednay haddana ilaa alaana xog kama hayno dhaba guryaha gudahooda wax ku dhintay war kama hayno laakiin imanka wax dhaylandhaan oo aan kuu sheegnay ma kama hayno insha allah gurmad ilaahay iyo gargaar rabbi maytiray nosh shaksi ahaan aniga meherad maxamed cabdi haddii aan ahay wax meheradoon leeyahay oo meesha iga baabaay ma jirto laakiin qaar aanu xigaan lahay oo fara badan oo dee meesha oo la shaqaynaya gidiga xalay ayaa hanti badan kaga socotay meesha waana alxamdulilah hantidii ugu badnayd ee ugu adkayd ee macnihii mulkiyadii ugu adkayd ahaydna gacantaanu ku haynaa imika ugaanu hela allah fudaydiyo waxaatigoodii halkan ay ku baabaaday maanta musiibo qaran baa ka dhacday sidii xalay baan usoo jeednaa oo aan heegan ugu jirnaa caafimaadka ilaa hadda khasaaro nafeed oo ka dhashay maanaanu arag marka laga reebo
إلا يتم نيقف أو دعوة كسو قاري براها صو دعايا إيو تشينغدوه أي ترين إيو تدكو نيفق متوقي غفراها بضن لأي هلكن كتيرا أنه وهدان نهي هيغن كعافماتك وحانا هلكن أن تدكو كياني إن أنو معسسكي أو قايبينو أو فيس ماسكي إيو غلافيس أن تدكو دبدمسكا أما أسكرتي دبدمسكا إسماليان نهرنتي عافمات هيغن بو كتيرا كمان دخاتيرتا ان برايفت ka iyo dhaqaatiirta publica ah ee dawladdu leedahay inta ba heegan baan gelinay ilaa ay hadda hasaatay wax nafeed oo khasaare ay nagu soo gaarin oo aan ahayn in hantida faraha badan leh inay burburto aad baan uga tacsiyeenayaa dhamaan umada reer Soomaaliland kooga baabuurka iskalaali baabuurka iskalaali in isidiyood maad san tahay ilaa xulligan idinku wax la tacaalaysan sida dadka face mask أما ذلك أي غصون نفقة بتوعية هذا هو اللي عينه فيس ماسك. إن ما رجعنا قد نقص كل جيو إن ملاحظ شوكة. سيدا بقى تبقى واحد أبو بدن تبقى قيقة إن سامين كوية شو قيقة فرها بدن له وايو ما دسون أو كربون مونوكسيد لا يراهو أيو شركة جليا وتم قف في سبعة مستريم هاي أي أكسجين تيسه صوب عيسى كدبنا ونفقة بتوعها ها ويد عري إن ده نفقة بتوعي أنا عرقني إسلام ركيب دكتور كانوا جيني سيد أكله عم بلاسيا هل كنت ديارة أكسجين أي كنت ديارة هاي تذكرنا عم بلاس كقولي سيا إسلام ركيب أكسجين تسكويرة وأنت لي شعب كوبا بعضي صدق شبان لامي كدوانة دولة عدو مكل عرين لا مدحوني مدحوني كفيجين كي وحبوا القصة وضغيب قلي إلا يمكن علو كذي شراسي تذكر لب بعدين ها لا تودي أنت دولة إلا هاي أنتي أنتي كبر برتينا وعلى نايسمري ما الله نقصيه أنت كده وعطينا الله عافية رثرة دولة لقيه إلا حد والله يا هاي إلا هاي وحثير قبها يدك بدل هانتي لا يدك لوتي يدك بوتي يدك خسارودي وعن كلهم بليه ودري يا ما عيدنا كقرك شو بدي سمالن